rajada guushay dhashaa aqligu waa dhaamiyaa dhaqaaluhu waa cilmiga markaan dhanka wacan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa erayna waxa loo dhigtaa dhankiisa wanaagalee markaadhaddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhaha dhagtii afku ha ismaqlaan adkaysi haddaad u dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa dhammaysa aadmigu ma aha dhowaan arag baynu nahay caqla laysdheer yahee khalqigu dhaayaha ka siman waxay laba wada dhugteen ayuu ninbadhan u arkaa runbaa qow lagu dhidbaa been baan weligeed lib dhalin nafsigu waa soo dhaxaa dhabxumo waa laga durkaa sharaftu waa dhowrsashada iimaankaa laga dharkaa dhariga kale quuto ruux waxaa ka dhadhama macaandhi looga wadaagta toban dhulkaagaa lagu hodmaa qurbaa lagu dhalan rugmaa qaranna waa loo dhintaa dhiig baa calan loo shubaa afwaankii dhaqanbilaa sidii dhaygeel murtida dhasiin jiray aadmigu iyo tixfuugaysana ku dhahay baahidu cashar bay dhigtaa dheeldheel cirka laguma tegin ciyaar ifka laguma dhalan dhib baa aadmiga waxbaray dayax raga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen dhigoodii aynigoo dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada filkaa waxa uu dhadhamay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli inuu dhaafiye ridada halkuu qayrkaa wax dhigay la waayuhu waa dhowr wajile markuu dhool kuu curtaa dhijaamuhu biyo tufaa dhirtuna ubaxaysataa geeluna badi kuu dhalaa dhayi iyo xoor buuxsataa markuu kula dhalan rogmaa cirkuna dhibib joojiyaa dhulkuna engagaa abaar dunidu waa dhabanahays dhib iyo waa khayr isxiga nin dhalan iyo waa mid dhiman ogow waayeelka dhacay markuu dhallinyaro ahaa dhaqsuu ku socdaa waqtigu waagiis wax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa ifkaad ka dhammaanaysaa dhabtuna waa aakhirada waxaa jahanamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubta ninkii dhabadeeda mara jannana dhaya laguma galo dharaarta qiyaamahana waxaad dhigta kaydsatiyo waxaad dhigataad heshaa dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub waqtigu yuu kaaga dhumin dharaarada raaja tegay u yeelo dhugsaadan baa dhitiyo tala kaarabtee taariikhda dad baa ku dhigan intaa jira nagu dhex nool waxaad ifka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal dhashaadana waa u kayd adoo dhexal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin ha kicin dhiiliyo colaad dirkaagu haddii isku dhaco sudaan dhexdhexaadsho noqo dhannaba yaan lagugu tirin u dhoola cadee khalqiga dhoweyso qofkii ku nicab ha dhaawicin ruux ku jecel ha noqon ruux dhinac ka raran dhagtaaduna yay mid noqon dhegaysata kale xumaan wax dheeldheelkaa ah buu dhabaystaa aadmigu iyo hadalkuyuu kaa dhicdhiceen ha noqon dhagar qabay kalkaal dhuhana lagu meel mariyo dhaandhaan yaa lagugu xaman dantaada dhabcaalu noqo siduu dhirta wax u bilo ayuu dharu yahay hiduhu dhaliil kuma laha qalbiga xumaha laga dhaamiyee waxaa dhalin ruga khalqiga dhunshaha qeyrkii dhunshiyo dhanxiirka iyo dhanxiirhodaha iyo dhallaanka la duufsadiyo ha noqon dhaqankiiska cadar amase dhalanteed ku nool dhabtiyo kala gara riyada ha noqon dhaanraac la hago ha noqon ruux la ysku dhigo ha noqon dhagaxuu qofkama ku dhacaa meeshii la rabo dhartuur waa buu ladnaa dhimanku ruuxuu ka tegay kumuu dhalan waalidee sidaada mar buu dhannaa dherarka joogiyo xiskiyo maqalka dhaayaha caqligu hadduu adig kuu dhan yahay barbaadhutiyoon waxara barbaadh dhurmada ka jaban barbaadh kowlaha cuskada laxaad ku dhantaalanye ka durug faandhaadashada dhadhaar saddexaa isxiga dhadiyo ugubaa iskaba labiyo dhadig baan ishurin samraa guul dheef u hela mar waa dhaqashiyo xurmale dhalbaa aayiyo rajale ammaanaa dhowrisloo abaal baa dhigashalee dhadhami erayada dhadhami dhambaalka xogtiisa qabo wixii dhaxalayga qoro wixii kale dhinacu tuur dhugasho dhamaclaana filixin dharaanad lahayn marnaba dhaxanta huga kaa ceshiyo dhabtii noqon waa xarrabo dhankaa waxaan uga socdaa dhiggiisa hoos jooga iyo dhadhama raac liita iyo ha noqon dhididkiismacune amase ruux dhuun hego qalbiga dharagsane ka noqon dhulkana quud ha isku dhigin noloshu way dheelidaa bad bay dhex jibaaxaysaa mar bay dhanu liicaysaa mar bay dhabu toosaysaa dharaartay kugu xun tahay weynaha sacabada u dhigo ilmada dhabanada ka tiro dhabarka murugada u rido dhexdana himilada u xidho fulow guul waa dhowdee rajadu yay kaa dhammaan noluhu waa dheef wadaag dhoobaa laga wadoon kamay dherarka buuraha melihiid kumaa dalan keli sagaal dhaqaaqa isqaad kaliyo dhulkoo lagu maro sintaag dhaqanka isla weynida leh dhabtii rabbi waa xarimay
أدوم بعد.